وفتي هوغامين ايو وسير كوحيجين كا وسارد دا عافيماد كا سومالي لان ايا سوغا ري مقالة دا عير قابي حرونتا قوبل كا سناغا وحانا اي وفتي داني قلب عافيمادو لوغو تلقا لاي كهورتاقا حانون كا كوفيد 19 اي صف مرين كا اي سوغا سيين وسارد دا عافيماد كا اي قوبل كا سناغا سيدو كالي وفتي دانو هوغامين ايو وسير كو وحا اي كور ميريني حرونتا لوغو تلقا لاي داد كا وسوري دا عابقا كوفيد 19 isbitaalka ceyr gaabo masuuliyiin ka tirsan baahda caafimaadka iyo sidoo kale maayirka magaalada ceyr gaabo iyo waliba barasaab ku xigeenka gobolka sanaag ismaaciil abdi xasan oo dhamaantood soo dhaweeyay agabkan caafimaad ee loo keenay maanta sharafta taadeenaa in wasaaradu ay soo dhiibtay oo wasiir ku xigeenku lagu hoggaaminayo in alaabadii emergency-ga ee uu u baahnaa maxaa la yidhaahday isbitaalka gobolka ee bulshada ceerga sanaag oo dhani in aanu alaabo fara badan aanu sidno oo ka kooban 48 shay oo kala gadgadisan oo ay ku jiraan face masks ay ku jiraan hand gloveski ay ku jiraan oo ay ku jiraan sanitizerski ama ay ku jiraan disinfection itemski ay ku jiraan oo ay kala ay ku jiraan waa 84 item oo kala jaada alaabada aanu sidno laakiin waxaanu sidnaa wax ku filan oo wasaaradda caafimaad ka timay school alaabta isbitaalka noo taalay ee waarka loo isticmaalayay qaybtii aanu halka wala soo wareegney si aanu kala fogeyno dadka aanu uga shakino xanuunka ee caalamka afeeyay iyo xanuunada kale dadka qaba aanu kala fogeyno arinta insha Allah waqti badan bay noo diyaarsanayd laakiin cases ila hadda nagu may soo kordhin waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantiin waajib ee saaran baa gudateen maadaama gobolku ballaaran yahay isbitaalka weyn ee guud inaan beeshinada qayb ka mid ah dhigno waxaan ka doorbidnay inaan meel kale u sameeyno isbitaal alxamdulillaah ilaahay waa nagu guuleeyay wixii resources inoo yaalay gobolka ama isbitaalka guud ayay noqotay markaa inaan halkaan aynu ku arrange gareyno ama ku diyaarsano marka inta kaga imaado waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo tiimka wasaaka hoggaaminayo wasiir kuxigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Ismaan hore way u soo dhiibeen alaabtan la keenay waa xilligii loo baahnaa iyo waqtigii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaa hal mar wasiir soo wada gaaray waan kaaga mahadcelinaynaa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay imaatinkaaga iyo khayrka aad noo sidaba aad baan ugu faraxsanahay soo dhow baan kulaynayaa adiga tiimkaagaba meel fog baan anagu deganahay marka laga sheekeynayo xuduudada wax la yidhaahdaa xuduudka Itoobiya iyo dhinaca Soomaaliya laga sheekeeyay Jabuuti anaga lafsi had baan ku naalnaa meel had fog baan ku naalnaa iyo waxaanu jaarannahay dowlad kale oo Soomaaliya ah insha Allah waanu isu furanay weliba socodkayguna aad far badan yahay iyagana Ilaahay ka najeeyo annagana Ilaahay naga najeeyo innagana wax laynooga baahanyahay dadaal inaynu dadaalo sidii aynu u kala fogaan lahayn sidii aynu u faradhaqan lahayn sidii aynu caafimaadkeena u ilaalin lahayn sidii aynu ururka isaga ilaalin lahayn baa inagana laynooga baahan yahay waayo wax weeye ka hortag baynu samaynaynaa inagu wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyay agabkan caafimaad ay soo gaarsiiyeen gobolka Sanaaga runtii waxaanu sidney maxay ahayd dawooyinkan oo aan ugu soo talagalay 3 bilood hadii cases ay ka dhacaan maxay ahayd ilaahay noobaba keenay in gobolkan Sanaag inay ku filaato yaani ruuxi wanaag sameeya shukrantu daa uu ku sii dhiirigelinaysa anaguna waxaan u leenahay shukran yaani dad walaalabeenay dad shaqo ka dhaxaysaynay inaan is soo dhaweyno iyo inaan is jeclaano iyo inaan wada shaqeyno inaan team noqono ayaa deelay naga rabaa si aan uga hortagno cudurkan aafada ah ee dunidu ku fidaya geesta kale waftina uu hoggaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku waxay qalab caafimaad oo ka kooban 3 container ku wareejiyeen isbitaalka guud ee magaalada ceyr gaabo waxa weeyaan containerkan aan hoos taagan waa 40 feet ka kale xaggaasina waa 40 feet ka dambana waa 20 feet kolka waxaan sidnaa waxa weeyaan 50 feet ah medical equipment iyo maxay ahayd in medical instrument uu leeyahay gobolkan dhaqtarkan ceyr gaabo iyo de gobolkuba
waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigu shakhsiyan mashruucii project SDF ta ee gobolka Sanaag in maanta intii ugu dambeysay ay maanta marayso wasaaradda caafimaadka iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland oo wada socda ay soo gaarsiiyeen gobolkii Sanaag taasa farxadii ah qalabkii caafimaadka qalabka containerradan ku jira qaar kood waa $56,000 oo dollar qaar aba ku jira kaliya ay tamo X-ray digital la qiimahaas aba ku jira aad baan ugu faraxsanahay qalabka xadiga leh ee containerrada saddexda container ee wasaaraha loo sido isbitaalka guud iyo qalabka daawooyinka ka hortaga xanuunkaas ba ilaahay nagu ma keenay maanta uu wasiirka iyo tiimkiisa soo gaarsiiyay hadaan nahay gudiga ka hortaga aafadaasi xanuunka COVID-19 ka ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Star TV Ceergabo